hay'adda qaramada midoobay ee UN OCHA ayaa warbixin ay soo saartay waxay kaga digtay in malaayiin qof oo ku kala nool dalalka ku yaala bariga Afrika ay soo food saari karto bishan aynu ku guda jirno ee Abriil ilaa May. Cunto yaraan ka dhalatay dib u dhac ku yimid roobabkii gugu. Dalalka ay hay'addu sheegtay in laga baqaqabay in cunto yaraantu soo food saarto ayaa kala ah Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, kuwaas oo ay ka jirato dib u dhac ku yimid roobabkii xilliga gugu ee la filayay, isla markaana ay ka dhammaadeen kaydadkii raashinka ee sanadkii hore beerteen. Hay'addu waxay sheegtay in marka la isku daro saadaasha dadka cunto yaraantu ay helayso laga baqaqaba inay tiradoodu gaadhsan tahay 13.1 milyan ilaa 14.1 milyan oo qof oo ku kala nool wadamada Afrikada Bari. Marka aynu ugu horeysiino wadanka Kenya, sida ay saadaashu sheegayso 3.4 milyan oo qof ayaa laga baqaqaba in cunto yaraan ay haleesho. Soomaaliya oo sidoo kale ay colaada ka jiraan hay'adana warbixintu ay sheegaysaa in dad lagu qiyaasay 4.1 milyan oo qof ay haleeli doonto cunto yaraantaasi. Dalka ugu dadka badan Geeska Afrika ee Itoobiya waxay warbixintu sheegaysaa in 5.5 ilaa 6.5 milyan oo qof ay halis ugu jiraan cunto yaraan. 6.9 milyan oo caruur ah ayaayana la sheegaya in nafaqo darro ay halis ugu jiraan, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku nool yihiin dalalka Geeska Afrika ku yaala.